madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado shacabka Soomaaliya ha noolaadaan madaxweynaha waxa aniga maanta farxad weyn ah anigoo Muuse Cali Faruur gaabay oo dhowr bilood iga weyn yahay waxa farxad weyn ah inaan goobtii Soomaaliland lagu gumaysan jiray ee golaha hanuunin laga dhigi jiray laynagu caayi jiray inaanu maanta dabaqa ugu sarreeya sideedaad inagoo saaran inaanu magaaladeenna oo dhisan oo qurux badan ilaahay halkaa naga tuso oo ilaahay nagu siiyo fikradda samaynta museumku wuxuu ahaa wax ilaahay ku waafajiyay madaxweyne taariikh badan baad nooga tagaysaa waxay taariikhdanu ka mid tahay kuwa ugu qiimo badan bay tahay difaaca dalka waanu ugu mahadnaqaynaa oo cid kale nama difaaci karteen laakiinse tanna waanu kuga mahadnaqaynaa waayo taariikhdeenna haddaynaan ilaalin xadaaraddeenna haddaynaan ilaalin jiritaankeennu waa waxba kama jiraan madaxweyne ummadda Soomaaliland ee ina dhegaysanaysa meel dhow iyo meel dheer bay naga dhegaysanaysaa waxaan doonayaa inay waxay sawir hayaan waxay xusuus hayaan waxay guryaha ku hayaan meel koob yihiin inta badan dabada loo saaray dabada loo saaray Canada Maraykan Ingiriiska waa laga helayaa waxyaab badan oo taariikhdeena tilmaamaya inaad noo soo celisaan baanu jeclaan lahayn oo halkan laydinku hayo halkan xusuusta halkan lagu xafido waxaan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha masraxa waxaan ugu deeqayaa waxyaabo in yaroo meelaha weli aan lumin waxaa ka mid ah tikidhadii boosta tikidhadii original postal stamps oo Somaliland protectorate ah oo taariikhda ama naqshaddii ay ku sawiran tahay Soomaaliland ku sawiran tahay oo boqoradda iyo qaar ka sii horreeyay boqoradda aabaheed iyo qaar ka sii horreeya boqoradda awoogeeda ay ku sawiran yihiin ayaan ku deeqayaa waan ka soo doonaysaan waxaa kaloo aynu barbar dhigaynaa tikidhadii boosta ee aynu samaynay markaynu lacagteena daabacaynay tikidhadaynu samaynay marka waxaan kuwii ingiriisku inoo sameeyey iyo kuwii innagu aynu samaysanay markaynu lacagta daabacnay qaar baynu leenahay kuwaana waxa laga helayaa banka laga helayaa haddii qudhayda meelaha la baabaana qaar baa iska helaya waxaa kale oo madaxweyne aad iyo aad u cabsamayaa bari dhoweyn waxaan tagay Rwanda waxaan tagay National History Museum ka Rwanda Kigali baan tagay hall weyn oo intan le-eg waxaa loogu talagalay sawiradii xasuuqii ay soo mareen in dadkaa wadanka dalka u dhintay xoreyntii dalkeenna u dhintay in la xusuusto oo meel loogu yimaado faatixada loogu akhriyo oo sawiradooda halka la dhigo kuwii hadday noqdaan lafihii iyo hadday noqdaan waxyaaba kale dagaaladii iyo maxaa kuri xoreyntii tilmaamaya marka mid ugu waxaa lagu hoos qoraa meeshay ahayd iyo qofkaas meesha ku dhintay iyo wixii dilay Rwanda sawirka badan baan ka soo qaadnay markaan masraxa aan maraynay sawirkaasi tilmaam bay ima siinayaan inaynu ku xusuusano meel aynu ku xusuusano oo aan lagu iloobin way fiicnaan lahayd marka waxaan leeyahay shicibkeena Soomaaliland magaaladan waa la dumiyey waxaa maanta farxad inoo ah daartii walba la dumiyey mid tabalaadkeed ka weyn in halkii laga duldhisay marka daar meelaga dumiyaa ma baabi'in kari mayso kii laga duntay tuka wanaagsan baan dhisanaynaa noloshii aada islahaydeen ka tirtira mid ka wanaagsan baa maanta ku noolahay waxaase la yaab leh marka la yaab Xasan Sheekh baa professor oo wax ku dhigi jiray talab yaan taariikhda la baray sideeba Soomaaliland oo ka da' weyn markii ninkii labaatanka uu u dabaaldegayo dameysayaaba jiray maduu jirin mustacmaro kalyaanu markaa ahaa Soomaaliland ninkii labaatankii jiro mabaa jirin
سيدي كوكا بلدي كاطا مناسبة لاشو أو أنا جوكيبا وحي كان يوم هاي إلمي هي هوي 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 وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك أنا